بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا يا ملك الدنيا دعالتك ذلك جوكتان وما كان لي برنامج ديني اتكلم سعودين ايرو تي في وبرنامج كاني تحنا هاي لما قاعد بحي قلت رؤيك التاريخي وما انت عن دول جوجنو خيب تي سي لحية لباتنات اما لباتني اللي حاد برنامج كوحا يقوم مرتيا مدن السيد علي ديرو او جوجو مقالة مقدشو ما انت وحي نكهل لدونا تاريخ دا فعوين بيشا ايلي اما ايلاتا اما ايلو مدن السيد علي والمغلسة صوما waa kuma qlaaya waa hagaag ku soo dhawow Aero TV marka koobaad marka labaad waxaan doonayaa qodobka koobaad oo ah taariikhda beesha iyo waayaha ku xeeran ku soo dhawow waxay nooga sheeg taariikhda facweyn ay leedahay shaad maqlay beesha ku soo dhawow waan ku dhawahay aad iyo aad baa u mahadsantahay Aero TV iyo mataqaana shaqaalaheedu waa salaama ayaa salaan kadib beesha eylo mataqaana oo degto gobol gaar ahaan dalka Soomaaliya gobolka mataqaana gobolada Koonfureed oo mataqaana asal ahaan asalkeeda beesha eylo mataqaana iyo magaca eylo mataqaana dad badan aqoonyahana far badan oo Soomaaliyeed ba mataqaana qofba meel u dhigay qofba mataqaana astigo rabo inuu mataqaana magaca eylo micnihiisa sheego nin qof walba waxba ku sheegay laakiin xaqiiqdu ay jirto mataqaana in badan aqoonyahanada Soomaaliyeed ma haleelin mana sheegin laakiin maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo aad u far badan oo mataqaana iyo ama beesha eyla laftirkeeda oo ayda laftirkeeda aad ugu badan wadanka Soomaaliya gaar ahaan gobollada Soomaaliyeed inaan mataqaana u sheego magaca eylo iyo mataqaana sababta uu ku yimaaday magacaas uu ku baxay iyo dadka ka eylada eena sababta ay ku qaateen waye mataqaana run ahaantii magaca eylo mataqaana wadanka Soomaaliyeed ma aha meesha lagu sheegay ama ka baxay ama lagu bixiyey asalkiisa horta magaca eylo wuxuu ku baxay mataqaana masaajidkan hadda loo yaqaano Baytul Muqdiska markii mataqaana Nabiyullaahi Yaquub uu dhisay alayhi salaam xilligaas masaajidkaas magaciis baa waxaa la oran jiray oo mataqaana nabiyullaahi yaquub uu bixiyey magacaasiga ku magacaaway waa masjidul eyliya waay masjidul eyliya waayo masaajidkaas waxaa loo yaqaanaa masjid baytulmaqdis baa loo yaqaanaa baytulmaqdis waa af carabi waay mataqaana baytulmaqdis waa af carabi laakiin nabi yaquub xilligaas kuma hadli jirin luuqad carabiga kuma hadli jirin wuxuu ku hadli jiray imraani ku hadli jiray mataqaana imraani wuxuu mataqaana oo masjidul eyliya maanaa micnaheeda imraanigii wuxuu noqonaya masjid haddana mataqaana magaca hadda loogu waayay masjidul qudus oo masjidkii dhaahirsanaa oo baa u dhigantaa mataqaana haddii arabi loo soo celiyo imraanigaas oo xilligaas uu u bixiyey masjid eyliya masjidul eyliya wuxuu asaasay nabiyullaahi yaquub asiga asaasay asigoo dhisay magaca eylo baa u bixiyey oo masjidul eyliya waxaa qorayaan oo kutuub badan oo siirada ambiyada oo mataqaana taariikhdooda ay ka sheekeyso badan bay qoraan hal iyo labo ma aha qasidul ambiya ba qoro iyo kutubo far badan oo taariikhda marka isla waqtigaas oo masaajidka nabiyullaahi yaquub uu dhisayey waxaa la dhisayey mataqaana dadkii oo asiga isla markaas oo mataqaana asxaabtiisa ka mid ahaa ba qof baa jiray asxaabtiisa ka mid ahaa oo oran jiray heligaas Salam bin Xaaris la dhahay mataqaana magaciis Salam bin Xaaris ba la dhahay oo mataqaana dhismahaas ku jiray hasi ahaatee Salam ma ahayn oo dad oo mataqaana isla markaas oo ajaanibkaas oo degan oo mataqaana dhulkaas oo barakeysan Qudus kama soo jeedin asiga wuxuu ahaa mataqaana qaxdaaniin buu kusoo jeeday asalkiisa qaxdaaniin waaye saddexda qeybood oo u kala baxaan qaxdaaniinta uu kusoo jeeday asa qeybta wuxuu kusoo jeeday Himyar bin Saba baa kusoo jeeday fariis buu ahaa iyo mataqaana Aamil bin Saba iyo mataqaana Himyar bin Saba way mataqaana kala ahaayeen iyo mataqaana dadkan oos iyo qasid la dhahay iyo dadkan yemeniyiinta asiga marka Xamir buu ahaa marka masaajidkii buu bistis ka qayb qaatay masaajidkii markuu dhameeyey asiga marka wuxuu sameeyey inuu meel tuulo ah oo dego meel oo mataqaana tuulo buu aasaasay kadib tuuladii waxaa noqotay meel magaalo ah oo mataqaana wuxuu ku magacaabay
ay la taa ku magacaabay ay la taa asiga buu digay arubti siyaasiga iyo wuxuu dhalay baad degeen kadib deganaashihiisa waxa ku soo biiray laba kooxood baa ku soo biireen koox oo reer bani Israa'iil ah iyo waxa ku soo biiray koox oo mataqaana kale oo degan oo mataqaana jasiiradaas isla markaas jasiiradaas degan baa ku soo biirtay saddex kooxood bay noqdeen ee mataqaana magaalada waxa noqotay magaalada ugu weyn oo mataqaana oo islaan xilligaas jiray oo loo aasaasay baa noqotay oo ay degaan baa noqotay marka waqti dheer kadib oo waqtigii isbedelay mataqaana magaaladii way weynaatay mataqaana dad badan baa mataqaana soo degay oo ninkii oo Salam bin Haris Fariis iyo dadkii mataqaana magacii aday tuulo oo mataqaana lagu magacaabay qabiil baa isku bedelay dadkii qahdaaniintii oo xilligaas halkaas degrayeen baa magaca ay la taaba loogu magacaabay marka magacii qaateen maadaama awood ayaga soo bixiyay marka hase ahaatee magaaladii mataqaana muddo badan kadib nabiyaashii la soo diri jiray reer bani Israa'iil mataqaana lagu soo diri jiray nabi kamid ah baa dadkaas oo tuuladaas degan loo soo diray mataqaana nabi ilaahay Daa'uud baa loo soo diray oo saddexdii kooxood qur'aankan si fiican baa u qeexaya meelo badan baa qur'aanka laga sheegay saddexdaas koox oo deganaayeen oo koox oo eyla ay tahay koox reer bani Israa'iil iyo koox kale marka magaaladii nabi ilaahay Daa'uud baa loo soo diray dadkii waxaa loo sheegay inaa maalinta sabtiga aan la ugaarin karin oo kaluunkii la aadi karin oo mataqaana ay mamnuuc tahay maalimaha kale ay ugaarin karaan kaluunkii ay aadi karaan kaluumaysan karaan kaluumaysiga nacamti waan kartay ku soco kaluumaysigii dadkii waxay sameeyeen marka isla markaas lagu joojiyey kaluunkii mataqaana lagu joojiyey kaluumaysigii mataqaana waxay sameeyeen heelad bay sameeyeen inta maalintii kaluunkiina wuxuu noqday inuu maalintii sabtiga soo bato sida qur-aanka cadeeyay maalimaha kale la waayo marka ayaga heelad waxay samaysteen in kaluunkii mataqaana oo gudud u qodaan maalinta sabtiga uu galo maalimaha kale kala soo baxaan sida hadda noo cadeynayso suuradda mataqaana miinsaad ama acraaf aayaddeeda mataqaana boqol iyo lixdan iyo saddexaad baa noo cadeynaysaa sheekana aan ka sheekaynayo in nimantii heelad la imaadeen kadib mataqaana saddexdii kooxood koox waxay tiri warnimiyahow war nabigii ilaahay baa idin sheegay waxaan idinka samaynaysiin ka jooga iska dhaafa kooxna way ka aamustay marka sidan oo qur-aanka noo sheegayo way ka aamustay koox labada koox marka inay kooxdii oo kaluumaysatada lagu yaqaan horta reer bani Israa'iil waaye marka labada koox la sheegay in koox eylada waaye kooxna mataqaana koox kale oo la digneyd waaye qur-aanka cadeynaya magaca laguma sheegin marka labadooda koox lama sheegin cidda oo waanada bixisay iyo cid ka aamustay lama sheegin laakiin labada koox reer eyli iyo mataqaana reerkii kale waxaa la sheegay inaa koox waana ka bixisay kooxna ka aamustay baa la sheegay oo dadkii daa'ultimo oo kaluumaysigii dadnimintii reer bani Israa'iil oo habeenkii ayagoo bedelan oo mataqaana oo danger ay noqdeen baa mataqaana iyo waxyaabahaas ayagoo bedelan baa waaga u baryay la arkay sida qur-aanka noo cadeynayo oo aayado badan ay soo arooreen marka magaca eylo halkaas uu ku baaday mataqaana halkaas uu ku baxay dadkan xilligaas way ku jiraan xilligii mataqaana nabi yaquub bay soo bilaabtay magaca halkaas uu kusoo bilaabtay ilaa intaa nabiyaasha nabi xilligii nabi muuse iyo intaasoo dhan way soo jireen ilaa nabi ilaahi maxamed ilaa haddeer magaca waa la isticmaalayaa marka magihii waa sidiisa u taagan yahay ilaa jisidurta carabta wadama kale wayahay waan gartay marka ma waxaad leedahay yani runtii magaca xilligaas soo bilowday xilligii nabiilaha yani daawuud uu yimidna sidoo kale dhismihii baytul maqdis oo hadda loo yaqaano ayay ka qayb qaateen marka horena baytul waxaa jira eyliyaad baa la oranayay hadalku ma sidaas ah haa markii hore masaajidka ba nabi ilaahay maxamed nabi ilaahay yaquub uma bixinin baytul maqdis uma bixinin waxaa u bixiyay mataqaana masjidul eyliya oo u dhiganta markii carabi loo soo celiyo oo lasoo mataqaana fasiro oo baytul maqdis baa imaaneysaa haddana isla markii baytul maqdis baa imaaneysaa markii carabi loo soo waxaas waa luuqadaas waa imraan waay bay masjidul eyliya marka sidaas bay magi magii sidaas baa ku baxay kutubu badan baa qoraan weligii wayahay mataqaana ku faadooda wayahay marka xilli aad u fog bay ahayd marka eyla marka la leeyahay marka micno ahaan ereyga ma la micneeyey afka cimraaniga waxa uu ku noqonayaa ama afka carabiga ama afka soomaaliga
أي لا مركها ملا معني ما ده سواح معنا معنيه سوحاو واي وداحر واي متقانا وقدس واي قدس عربي قدي لوصل لابو وحاول يجنتا قدس ميل أو داحر سن هذه سومال لوصو ألين ميل نديف سن واي مستكي أو متقانا داحر سنة بنقنيس سومال دل لوصو ألين سلاس واي باول يجنتا كلمة داس و وكلمة هاد الله استعمال واي ودينا أو متقانا دينا أصلو استعماله إمرانيك أي استعمال وان إلا حدر باي استعمالا واي سيدي و تاجن وي كلمة مركم سلاس باكوبا مجاز وي هاي وحين وصلت اللابين عمو عن صوماليا يا وقتي دب وقتي دمبي او ادو فوق او هلجا كدب وجي لبات ايا سوغلنا وي هاي صوماليا مركل يمد ديغانكا اي دجين بشان ايلي اما ايلو اما ايلاتا ديغانكا اي دجين اي مركو ركوسو ريان و هاكي وي انسودو مركل taas intaan u gudbin ta ay la tahay halkaas baa wax yar baan ku sii dirayaa dadkii mutaqaana si ay mutaqaana wax badan ay ugu ogaadaan wiilka tuulada baa wax ku sii dirayaa tuuladaas mutaqaana magaaladaas oo ay la tahay dhahayo waxa waye mutaqaana waxa joogi jiray nin oo mutaqaana qof oo quraanka si fiican loogu amaanay oo suuradan lagu magacaabo oo dad oo Soomaaliyeed si fiican u yaqaanan Luqmaan ul Hakim wa tuuladii madaqaana magaaladii uu joogay way oo haddii ila hadarna uu ku aasan yahay oo uu ku dhintay waaye oo waa tuuladii oo madaqaana 70kii nabi oo reer bani Israa'iil aanimin oo soo duulay oo meesha ku dilay way oo madaqaana qabdiin oo soo duuleen 70tan oo madaqaana 70tan nabi oo hal mar lagu dilay waa tuuladaas waaye madaqaana ama magaaladaas waaye oo ay la talaadayo 70tan nabi Luqmaan ul Hakim oo si fiican loo yaqaano halkaas baa mataqaana uu ku duuban yahay mataqaana oo deegaankiisa ahaan jiray oo deganaa mataqaana oo tuugan si fiican baa ugu hadlaan markaasi ahaatay dhanka Soomaaliya markaan oo soo gudubno wadanka Soomaaliya mataqaana jaash eelo saddex dirbay soo gashay mataqaana sidaada oo taariikhda ay ku adahay saddex waqti bay soo kala gashay waqti Soomaali ah wadanka Soomaaliya wadankii ugu soo horeeyay oo wadanka Soomaaliya deegaamiyi waaye mataqaasatan magaalada muqdisho dad badan oo mataqaana Soomaaliyeed ay sheeganayaan lahaanshaheeda aniga leh lagu muuqayo oo lagu murunsan yahay mataqaana ninkii ugu horeeyay oo imaado oo familkan ka mid ah waxaa lagu magacaabo jiray mataqaana Himyar bin Sabab baa imaaday magaalada muqdisho abtaa joogay halmar magaca ku soo celin ninkaasi ninkaas waxaa la yiraahdaa Himyar Balla Himyar bin Sabab Balla oo meeshan uu gaaray oo eelada ka mid ah waaye Himyar bin Sabab uu imaaday mataqaana markii meeshan loo yaqaan hadda buur eelo loo yaqaano iyo Muqdisho isla waqtigaas la qabtay markii la degay deegaan aan loo sameeyay oo loo digay taariikhdu waxay sheegaysaa haddii lagu daro san miladiga hadda aan san oo miladiga ah xisaabtan kun oo mataqaana 2022 ah xisaabtan laga reebo oo xor mataqaana 2000 sano baa la digina miladiga anti ku horbaraa ka idan xisaabtan nabi Iise hor magaalada Muqdisho 2000 sano hadda waxa noqonaysa 4000 iyo mataqaana 2022 sano baa noqon waye taariikh oo ku tahay in waxa mataqaana la ilaaya taariikhda tan waxa laga heli karaa Himyar bin Sabab oo Muqdisho hukumaayay oo joogay oo horumaray kutub oo hadda dadka ar Soomaalida mataqaana u isticmaalaan taariikhda Soomaalida soo koobay baa ku taala mataqaana la yiraahdo mudugta baqiyatul aamal baa ku qoran ee mataqaana fisidan tan ee ata qabiil badan Soomaaliyeed ta mataqaana uu ka sheekeynayo mataqaana oo taariikhdooda tan soo qaatay oo Shariif Aydruus oo Yemen ah qoray kutubkaas wayay magaalada Muqdisho marka wayay kooxdaasi waxa tiri waa kooxdi koobad ayay labada kooxooda kala qormay yimaadeen kooxdi labaad wuxuu waxay soo gaareen oo mataqaana dadkii waa silsilad way isku hiriyeen abdirkooda marka fiiriso ama kutubada ay qoraan abdirsiimadooda oo aniga aan hayno waa isku hiriyeen Himyar hadda mataqaana wixii hadda oo ay la sheegto dhan oo magaca ay la wato dhan meel kasta adduunka ka joogan ayaga asiga abdirtiis waa ina ay asiga maraan bay asiga ay maraayaan Himyar asiga ay maraayaan kooxdi kale waxay imaatay saddexda gur dadka loo yaqaano waa saddexda gur waxa si fiican loo yaqaan Soomaalida oo qabiilo badan Soomaaliyeed
ay ku farcameen mataqaana qabiilo badan Soomaaliyeed oo u aftirsadaan oo mataqaana una sab sheegaan saddexdii gure oo mataqaana ba dib dambadan soo gaaray mataqaana ayagoo sidaas loo degin oo dadkii degin wayaashii ay soo gaareen mataqaana dib dambe oo wadankii markaas Soomaaliyeed oo asigana oo heligaas waxaa ku bilaabtay himyar buu ahaa nin boqor buu ku ahaa Muqdisho oo joogay oo mataqaana boqornimi oo mataqaana hasaanadeeda watay oo mataqaana sida ku xukumaayay oo muddo 400 sano buu umrigiisa gaaray atiga xukuumadu meesha ku hayay 400 sano umrigiisa jiray waan gartay hal mar haddaan kaa dhex galoodo raalli ah saddexda gure ayaa tiri marka ma saddexda gurana mise waa saddexda gure saddexda gure marka iyagu marka ma jilib ama beel beelaha ay la kamid aha mise waa qayb hoose bal dadka si ay u fahmaan horta magac eyla waa halkaas buu jiraa nin qof hadda usoo dhow ma jirto laakiin dadka meel kasta ay joogaan waa haastaan waxaa umalaysaa hadda inuu jiro baa umalaysaa si loo haasto magaca loogu dhigin yahay ma fahantaa magaca halkaas aan kusoo sheegay oo taariikhdiis eyligana nawda buu jiraa mataqaana laakiin dadkii magaca kan ayaga hadda leeyihiin ma sheegaan waxay sheegaan magaca eyla ba sheegtaan magacii kan usub ayaga hadda u dhisteen oo qabiilaadka eh maba xusaan meel kasta ay joogaan haddii jasiirada alcarab ay tahay haddii soomaaliya ay tahay hadaa sbain waa degan yihiin dadkaan eelada waxaa degan yihin wadamo badan bay degan yihiin isla magacaas baa sheegtaan magaca horta ma fog meel fog buu jiraa laakiin dadkii mataqaana saddexdii guro mataqaana waa dad oo halkaas kusoo faramay way oo magaca eel usub una sab sheeto mataqaanaqabiilaad ayaga marka saddexda gure ba soomaaliya ma degan yihiin hadda dadka jooga soomaaliya waa ayaga buu waay saddexdii gur dadkooda waay dadka soomaaliya degan dhanba dadka soomaaliya degan dhanba mataqaana waayahay waa saddexda guru waan gartay kooxdii saddexaad iyagana goorma yimaadeen maxaase la oranayay kooxdii saddexaad waxay imaadeen mataqaana ayagana sidoo kale mataqaana saddexdii guri kadib mataqaana ba ayagana dib dambe oo ayagana dan isla farai ah bay yimaadeen mataqaana oo mataqaana baa soo galeen dib dambe oo ayagana waxay kasoo galeen dadkan mataqaana waa socdaal dheer kadib horta sidoodaba oo dadka soo galayeen dib usoo galayeen mataqaana dad waxaa soo galay heligii ximyar baa far isla far iyo waaye dib dambena waxaa soo galeen kuwii ugu dambeeyay nabiyulahi ibraahim heligii bay soo galeen oo nin la yiraahdo boqto nasar miyaa lagu orta jiray halkaas jasiiratul carab aagas dhan dadka ay kusoo qaxeen dadka soomaalida oo soomaalida badan oo isdhexgalsan kuwa carab sheeganayo iyo kuwa wax kale sheeganayo oo isku yacsan xilligaas baa dadka mataqaana isu soo dhex galeen mataqaana xilligaas baa soo galeen kuwii ugu dambe kuwii kale guryaasha ugu dambeeyey marka guryaasha ayaga ugu dambeeyey waayahay mudane Sayid Cali barnaamijka waa barnaamij aad u xiiso badan wax badanna u baahan dadku inay ka fahmaan qaybaheena dambena aan ku faahfaahin doono sidoo magaca ku bilowday saldanadan xabiyar bilisaba oo aad tiri lafteeda xamar bay ka jirtay beelo badan oo kale oo soomaaliyeed iyaguna waa aaminsan yihiin inay qayb ka ahaayeen saldanada qaybaheena dambe aanu kaga hadli doonaa waxaynu u gudbaynaa dadkii caanka ahaa ee beelahan ama beeshan eyla ama eylata ka soo jeeday oo xilligii dabatada ama ugaaratada la ahaa sida Geddi Babo iyo Dibkabalo iyo Fayla Aro iyo raggaasi maxay ahaayeen ma boqorrey ahaayeen ma geesiyaal abanduuliyaal bay ahaayeen xaggeyse ka talinayeen waa boqoradaas way jireen waay boqoray ahaayeen wadanka mataqaana oo dad xukumi jiray ayagaa looga dambeyn jiray xataa dadka ayagaa deegaameeyeen gobolladan mataqaana aad u jeeda sida shabeellada hoose shabeellada bay i bakool ayagaa mataqaana xukumi jiray qof oo mataqaana ayaga ogeen ma soo degi jirin qofka ayaga dejiyaan baa deganaan jiray marka boqorkii ugu dambeeyo Geddi Babo had si fiican magaciis loo yaqaano buu ahaa ii boqoradii kusii xigtay iyadan salaamo baa ladhahaa salaamo baa la-aan way soomaalida oo dhan baa yaqaanaan boqorada magaceeda kusoo celiy boqoradii ugu dambeysay Geddi Babo mataqaana kadib salaamo baa ladhahay salaamo maxamed baa ladhahay salaamo naasdheer baa u yaqaanaan soomaalida ma faantay waan gartay marka iyada waxa waaye boqorkan oo Geddi Babo
boqoray ku sii horeeyeen sidii faylaaro iyo dibkabaalo hortiisay ahaayeen asiga had taariikh 700 sano baa sheegayaan dadka taariikh ahaaneed oo beeshan u dhistay ulmaawdiinka 700 sano baa ku soo wareegtay waqtigiisa ilaa hadda laga joogo mataqaana boqorkii dabaabu waa boqorkii ugu mataqaana xukunkiisana aad baa u kululaa marka mataqaana hadda waxa way Soomaalida inta badan bad mataqaana oo qabiilada kale oo deganaa xiligaas oo la soo dajiyay hadda waa joogan dadkaas mataqaana Soomaalida ilaa hadda farciyi ba taagan boqorka deegaanadan ee dadkan degan in asiga sameeyay mataqaana beesh eelo ilaa mataqaana hadda sida oo Johor oo kale Johor eel baa la dhaha magaceeda buur eel oo kale xaruntii ugu weyn oo boqorka uu deganaa buur eel baa oo mataqaana dadku ciidamadiisa iyo lagu agaasimi jiray oo lagu duulin jiray buur eel waa mataqaana meesha asiga oo ciidanka oo lagu maamulay asiga wuxuu deganaa buurtan oo la yiraahdo buur xakaba tusheeda uu deganaa asiga meesha oo hoygiisa halkaas uu ahaa laakiin ciidanka oo iyo mataqaana siraha iyo waayaabas oo boqortooyada oo mataqaana istaamaasho iyo mataqaana qaabkii oo loo maamulay waxaa lagu maamuli jiray buurka korkeeda marka intaan 40 km baa u jirtaa labada buur dhacdood hadda markii la cabiray 40 km baa isu jiraan marka boqorkaas Soomaalida si fiican u taqaana marka dad badan asaha taqaba wuxuu dhalay waa hadda waxa way waa qabiil dhan way waxa asiga kaliis wuxuu dhalay qabiil hal qabiil dhan way ma taqaana oo ma taqaana loo yaqaan hadda qabiilkaas oo hawar garba lahaa islaan garba lagu dhalay ayaarkaas ay u dhashay islaan garba raaliyo waxa tiri hawar garaal yaamiya tiri habar garba la qabiilkaas marka hooyadood waa garamiya hooyadood waa garra way ha hooyadood waa garra waan fahmi waan kartay si fiican ayaa ka socod marka waxa ka sii higay mataqaana asiga dagaal buu ku dhintay boqorkaas sidiisaba dagaal buu ku dhintay aad mataqaana gabdhihiisa hadda oo wiilashiisa magaalooyin mataqaana oo aad Soomaalida kamid ah ama meel mataqaana sida oo aad afkuy oo kale iyo tuulo magaalooyin oo far badan waa mataqaana waxaa lagu magacaabaa wiilashiis iyo gabdhihiis baa lagu magacaabaa oo asiga dhalay oo mataqaana oo mataqaana magacyadaas hadda wataan sida hadda afkuy sida taariikhdu ku cadday waa gabar asiga dhalay waay ee mataqaana waxaa tuulooyin kale oo dhinacaas boqol meelas ku yaalan oo ayagana magac leh waa aruurtiis waay marsa gabar kasta asiga dhalay tuulo waa mataqaana ama magaalo baa loogu magacdaraa haddeer laakiin dadka Soomaalida iyo hataa dadka u dhashay in badan taariikhda kama warhayaan okay haye halka yar halka hadaan ka dhaxgalo afgooye waxa tiri boqorkaasi gabadhiisi bay ahayd marka magaalooyin kale ama tuulooyin kalena wiilashiisi iyo gabdhihiisi baa loogu magacdaray marka kuwa kale ma hadin ma la heli karaa magacdooda haddii tan oo hadda mataqaana magacaan oo mataqaana la yiraahdo Marko mataqaana sidoo kale Marko gabar uu dhalay baa ahayd mataqaana ninkaas boqorkaas sheegeen hor magaci kale marka baa oo magacyadii isbedelay laakiin marka oo magaalada hadda la yiraahdo magac oo gabadhiis baa lagu sheegay afgooy sidoo kale ee tuulooyin kale oo mataqaana oo baay iyo boqol ku tirsan oo meel hadda oo la yiraahdo Guraamay la dhahay Guraamay keedi balla aan way bay fadhan bay ba ku taala oo Soomaalida oo mataqaana degan bay oo si fiican u yaqaanaan wayahay marka Guraamay keedi wayahay waan ka soconnaa qaybii dambe barnaamijkeena ayaan ku soo dhownahay waxaan rabaa marka eray bixino ayaa halka ka soo baxay Sayid Cali oo rabaa bal in hadii aan san u fahmay ay tahay in aynu bulshadana la wadaagno afka mayga waad ku hadashaa Soomaa si wanaagsan afka mayga ha mayga waa ku hadlahaa wayahay eelaata ereyga hadda eelaata afka mayga wuxuu ila muuqdaa eelaata muxuu lahaa oo kale eelaata ama wuxuu lahaa yaani marka afka mayga af Soomaaliga marka maya maxaa tiri loo kala saaro ay laata aniga waxay halkan marka aan yaani garaadkayga wuxuu isiinayaa inay la micno tahay ayuu lahaa ama muxuu lahaa soo garan maysid
سفيان هل كان مركا اريكا او كاودو او جمع اها جيره او اه ويلتا ايه قدا صح ويلتا وحي صح. وحي لحاين اما وحي يراهدين ويلتا مركا افكينا لفتي سمالوران كرا افكي مايقا لفتي سووا اف دعمتي بركي ولسو قوري او افكا واتي او مقعا لفتي حقا سيادقو مكايكتاي لنعا horta magaca waxa way magaca intaan ku sheegay waaye hatta madaqana oo madaqana lagu xusay laftirkiisa quraanka kariimka ee qofka madaqana quraanka kariimka baa lagu soo xusay sharxiisa bay ku taala aayadan oo suuratu madaqana imra suuratu al-a'raf miisad aayada 163 qofkii raw sharaxeeda hada ay la tamaash ku qornaan waay madaq wax aan sheegay ma wajirba qotob badan aan jiraa qotobku quraanka qofka hadii ku qaan iwaayo wax kale uu ku qanaayo ma jirto marqaan magacan soomaali asiga shaqul ba isku ma laha magaca kan ma daba af soomaali asiga wax oo hariir u dhahay ma jiraan wa okay way yahay een waxa suurtagal ah kulli qaybaha ereyadan ama erey bixinta dhinaca linguistiga ama af cilmi afeedka xiriir ba halkaan iyo muuqdeena ka dhaxeeyaan qaybahaana dambaan ku yimi doona gabagabadii een saldanadaasi ama boqortooyadaasi adoo soo koobayo maxaa burburiyay maxaa burburiyay maxay sa tahay hadda waxa aad dadka u sheegaysid beesha ku aftirsada soo dhawo markala wallahi waxa way beesha ay lo mataqana ee saldanadeeda waxa ugu dambeysay boqor geed abaabu iyo boqoradii salaamo oo mataqana qabiil badan oo hadda qabiil oo mataqana aad mataqana Soomaalida maga iyo mataqana martaba ugu leh oo jiro oo aad aan mataqana u yahay magaciisa oo qabiilada Soomaaliyeed kamid ah oo mataqana saldanada oo salaama naasdeer gurigeeda lagu soo barbaariyay lagu soo weyneeyay mataqana oo lagu soo koriyay baaxadda waxa uu noqday qabiil weyn oo aad Soomaalida oo loo yaqaan hata mataqana dadka Soomaaliyeed oo aad u yaqaanan mataqana ama magaalada Muqdisho noqoto mataqana waxa mataqana dadka Soomaaliyeed mataqana way la socdaan way og yihiin hasii ahaatee qabiilka inuu weyn yahay mataqana kan oo iska daa kan jasiiratul arab wadanka dhaxdiisa qabiil oo hadda ka weyn ama la soo istaagi karo maba jirta qabiilad badan dad badan oo guryahooda kusoo koray ba maanta qabiil ee hadda qabiil waaweyn ee sheeganaya qabiil hebel oo la inkiri karin mataqana oona murun ku jirin marka dadka oo saldanada beesh mataqana eylo wax walba oo adduunka jiro uu meelbu ku eg yeerto haddii boqortooyin noqoto haddii dowladnimo noqoto mataqana qof weligiis adduunkii loo sameeyo oo iska saarnaanayo oo boqor ahaanayo ma jiraan wax walba hukum kastana meelbu ku eg yahay ma fahantay marka heligaas maanta hadda dadkii guryahooda kasoo koreen oo guryahooda oo mataqana joogi jireen oo la soo koriyey ba maanta hadda mataqana wadankan ayaga xukumaayo ayaga haasto hadda wadanka Soomaaliyeed ayaa u talinaya waa dadkii ayaga guryahooda kasoo koreen waay maanta mataqana ilaahay agtiisna suurtagal kuma noqon in mataqana saldanadii ilaa himyar lagu soo bilaabo ilaa geeda abaabu ilaa mataqana salaama boqoradii salaama mataqaana ilaa inta waqtigan la joogo 2021kii inay soo jirto saldanada mataqaana ilaa atis kama suurtagalin laakiin haddeer mataqaana dadkii oo mataqaana reer eylo oo gaar ahaan deegaanadooda hadda gobolka Shabeelada hoos dhamaan gibraan boo deegaan tuulo oo hadda oo beesh eylo oo loogu badan yahay mataqaana way yartahay ayaga u badan ama kala barbar way qasatan hadana baa iyo kool mataqana buur eel aan waaya iyada kali buur eel mataqana deegaankii boqortooyada waaya hasi ahaatee deegaanna badan Soomaaliyeed oo mataqana oo markii hore oo qabiilad badan baa boqortooyii soo mareen oo Soomaaliyeed oo intan dhaxda 500 sano ilaa 700 sano ilaa hadar boqortooyii baa soo jirtay ee eel leema dad badan ajiray boqortooyii soo noqday dib dambe markaasi ahaatee hasi ahaatee mataqana boqortooyadii mataqana reer eylo oo mataqana oo waqtigaas jirtay mataqana waa burburtay mataqana laakiin deegaanadoodii iyo magacyadoodii iyo meeshii boqortooyada ahaan jirtay ma burburin deegaanadooda oo xilligaas boqortooyada ahaad sideeda u dhisan yihiin mataqana dadkiina sidaas oo xilligaas boqortooyada jirtay waxaa lagu ilaalinayay meesha deegaanka buur eylo iyo tuulooyin oo ugu yaraan mataqana 300 gaaray oo u gadaaman buurta ma agagaarkeeda
ilaa deganeed dadka oo mataqaana la soo dejinayo looma soo dhaweyn jirin waa laga ilaalin jiray meeshaas inay soo dhex galaan meelaha kale la dejin jiray marka ilaa hadar deegaankii saas ahaa id kale ma degan ayaga uunbaa degan mataqaana meeshii dadka laga ilaalin jiray hadda soomaalida waa isdhaa gashay tuul kasta oo ama deegaan kasta meeshii boqortooyi ku jirtay dadkoo dhan waa isku dhahay isku dhayaaeen mataqaana ma kala garanayso maana dadka dhan waa isku meelmeen ma kala garanayso mataqaana kii deegaanka iskalaha iyo kii aan lahayn ma kala garanayso lakiin deegaankaas oo boqortooyada sideeda way dadkii oo sidii loogu ilaalin jiray ilaa dar qof ku darmay laakiin deegaanadii kale oo bana oo mataqaana oo meeshaas boqortooyadii ka madax banaanaa oo mataqaana banaanki jiray oo saylidadan ay degneed waa la dhexgalay laakiin meeshii sirtii boqortooyada oo iyo hogaankii boqortooyada lagu haan jiray haddeer nafar kale ma degan mataqaana ilaa hadar ayagaa degan bas waayahay barnaamijka waan soo gabagabayneynaa hal mirid baaqaad u direyso beesha eyle maxay tahay soo dhawow beesha eyle waxaan u dirayaa baaq aan u diraya waxa waaye mataqaana hadeer waa isbedelay wadanka wadanka wuxuu ku dhisan yahay qabiil buu ku dhisan yahay aniga beesha eyle waxaan leeyahay tir ahaan wadanka qof ugu badan maba jirtaba haddii lasoo tirko waayo qabiilo badan baa idinku soo abtirsado oo mataqaana aad u fara badan baa idinku soo abtirsado magay eyle oo mataqaana ay kusoo abtirsadaan ayagana xaqiiqsan yihiin marka beesha eyle waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan inay mid ahaadaan mataqaana boqortooyadii soo jirtay waxaa lagu hayay mid nin baa lagu soo xukumayay wadajir iyo wadatashi iyo mataqaana baa mataqaana aan mataqaana lagu soo hogaamin jiray marka waxaan leeyahay haddeer mataqaana beeshii eylo oo mataqaana oo maanta wadanka soomaaliya mas-uuliyaddeeda waxaa gacanta ku haya dadkii iyada soo korisay oo guryahooda kasoo koreen oo la yaqaana hibil hibil ladhaha ayagana soo kiyin maanta mataqaana xaquuqdooda xaquuqa fara badan oo dowladda federaalka ah way ka maqan tahay koonfur galbeed wax ayaga u qalmaanba u qalmin bay ku haystaan waayo mataqaana maanta dadkii ayaga keeneen wadanka soo dejiyeen baa hogaankii haya dadkii oo daraad koriyey oo guryihii mataqaana lagu soo barbaariyey iyo qabiilkii soo barbaariyey qabiilka soo dhigayna ismalaha dadkaana maanta waxbaa idinka dhahay iyo hariir oo mar hora idinka dhahay iyo mataqaana waxaas mataqaana ma jirto marka waxaan leeyahay xaquuqdeena dhacsada dowladda federaalka hadda waxa waaye boqortooyi waa laga baxay waxaa jirta dowladnimo dowladnimada ka qayb qaata siyaasadda mataqaana wixii idinka maqana soo noqsado waxaad haysataanna qof fiican u dhiibto oo wax idin qabto oo deegaanadiina dhiso oo midnimadiina ka shaqeeya taas baan u diraaya waayahay aad baad umaadsan tahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii guuldarooyinka taariikheed qaybtii 26aad maantana aan kaga hadlaynay taariikhda qayb ka mid ah beesha eyle ama eylata ama eylo martina uu nagu ahaa mudane sayid cali deerow oo jooga magaalada muqdisho wixii tala iyo tusaale ah cid allaal cidi doonaysa inay qayb ka noqoto barnaamijka guuldarooyinka taariikheed iyo arrimaha ku gadaaman waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan ciwaankeenna irotv@gmail.com sayid cali aad baan kuu salaamaya saaxib salaamullaahi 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 salaamullaahi